ummad iswada jecel qarannimo jecel dadnimo jecel waxqabad jecel intii maanta madaxweyne ku-xigeenka noo sheegayna dee Obama waa ka yidhi I approve this message I approve it haweenka reer Somaliland markasta horumar kasta oo wadanka ka jirana qaybta koowaad bay ku leeyihiin ragoo yaa nala xaqin hana loo dhaxo dumarka hadda wax laga siiyo midda kale qof walba wuxuu wax qabad ama uu yacni uu maanta rabo inuu wax maal gashto ama uu wax samaysto dadkiisa ugu fiican inuu maal gashto waxaan dadka odhan lahaa businessyada wadamada ka furanaya Mareykanka ee taxiga badan laga qaado wadankii taxi badan ma jireen haddaynu wax gashanayna at least wadankeena aynu gashano oo aad beritoole wax wixii kaaga soo baxana adigu aad leedahay haddii aad wax qof kaa anfacayana dalkaaga kaa anfacayo dhalinyarta tahriibaysa ee ugu badan yihiin reer Somalilandna waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waxa loo qabto dhalinyaradaasi waxa loo qabto dhinac waxbarasho dhinac shaqo intaba intaasaan la wada leenahay ilaahayna ha idinla garab galo